بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكن داوذي شهد قدرتي قيمة مدنو ملك ساو ونكن داوني سان برنامج كان قارك وحنو كسو قادر إن دور سدي تاريخي قاعدة ما تكن عضي دالك سومالي قارهان مقالة المقدشو أو أي كتر تميين أفري لا تمسرح أو قار كميدة عم صدح كميدة أي يقوس عسلين سبحان مدي قور نسيبة دور سداسي أو ضد بدن أو سومالي أو دنيا دا على ذا إيه ولي بدت كأجنبي قاعد دولة ده درس كأي مريكم كباي عدو داونيين باوحي معجسك النقطين إنه مدحونا كان نقوله طلقة رئيس الوزراء رئيس سومالي محمد عبد الله محمد والله يقان فرماج رامس قال سجار كا فواح يقول قيب قلي صاحب كي علي عبد الحرارة وقولن دلوا لي قابك يوحود عير يرتشد سدي هيد علي عبد الحرارة أيود على هرتا هب أيو قرح بدن والدمورات يبوه وإحنا قلنا مي تاريخ ذا سومالي ذا قلا سكر سفر قلن يدد نظام سميني وشيشي هجران لكن هذا نسيد السومالي ذو أي أقول نقوليت إن أي هوا شيء قبسته، سي قرح بدن بيقبسين وقت دار بيقسم رين ويفردين قراه، حلي بعند ما يشوف فردين، سي تحدر له أي دور شد سعته ماشي خلاص فرب بدن أو ماشي كده عايز كتير كده وحياة غير، ونحن أمني ودع كتر ورقد يلا بخل دنتي إحنا عاسين العدو، لكن وحياة هيد كنتي مد سي نظام دم راضي وكسعة أي أمقتي، وهاي رشيد الدتكو. صدق كل مقطع. أن رشيد دتكو. معنا دتك كان دتك سوماليات. دتك سوماليات. هرتا أن نيكي ميكو كوجول استيت شغلة ما تحت نبو سوماليا مدحونة محمد عبد الله فرماجو شعب هذا فربضن يا تاجر سنة. قال هن ملا الموضوع شو جديد. شعب كاس دتك دينير تعبوا بناين. أن أما الدبقة دبقة ده رح. وحا إذا ماذا كمدها؟ إذا ماذا سوماليا؟ سوماليا. مركز دتك حيوهم وينين؟ إنه شغال قفط لكن مرك أيان نظامي ذي هرول لوجود مشري سمارد لقى برتين لعلوش كهيدا قبيل كهيدا خيام ضع هيدا دبوري جاهد وحمالتن إن شيخ شريف يحسن وصبح دون ولي بحسن ونقدنا مرك الآن للضرطة مدحونه كل شيء بيكون نقطي إن فرماج وصبح ذو مرك رجال أي قبيل ويش على إنه فرماج صبح لكن دتك دورني ما هن شعبك وحين دتك دورني حلبان ذي وهيك على واحد شراء ظهر الكسيوته إن مركل جت رايح اللي بعندنا مجاله بندش بندوبة هاي قف قف ورقة غيبة شراء نعبا ورث مركل جت ليه لكن مجاله ذا ساك السجال كسيو إحنا مو إلا يا جلبت أفرتي مركي أي ساعدوا ذو هاي ذا بدحونا الأمور واقعي لامية ذا مقدسها متشدد كمقدسها إدلاء هاي شراء إذا على عالم كودم يا مكون مريكا مكون يوروبي وشيء شديد كإدلاء هاي وحلو ذا دوني إسكريم ذا تلفزيون ذا تعال كإنت هالك دت خير مقدسه هذا تروجا أيوه هاي المعلومات محاسبة بعدين وحوي ضد كورتو حدوني أنا كوجا أنا إسبدل حلي قبيل كوال لقى قد بي حلي إنترستي كوال لقى قد بي لعيه لا لشدي حوال لقى قد بي إما كضد كوا حدي عروق هاين إن إسبدل وراه مركا ضد كوا ويكون ده بدالين إنه إن أنتوا أفرس صندوق صاحيستو سووا محبس مينين ودربان بين بيني هسيه الصمالي برجو هرم حسيا برلو قراءة ترى لقراءه ولكن كسر العواكن دي دي دم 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 أتنا أفرسنا أوكر أو بين بينه أي سومالي سيجو شو سومالي حدونين إن إسبدن أي مادو نين عصب أو دعني ما أدو أو دتكو أي كهيران كران أو قوده هنش شيء دتكو وري فرجين تكو هيا مركز نين على إسكمر لها الله توصل حرني ماذا أي سومالي كتشرتو ودتك إن حريهين أو مدحينا هسي حرني ما الله درت إن إنه هذا شنال توصل أنت سمي دتك شعب خير عليه حلي بنا ذا أقل كسره iyo xildhibaanada aqal hoose marka la isku wada dartirada waxa ay 329 een sanado far badan shan la ta sanado baan soo maray oo dawladda ku milgaar dalka soo maran ilaa dawladdu u dambaysay ay hoggaaminayay Sheikh Sharif ee haddana Xasan hoggaaminay xildhibaanada Soomaalida dhaqan baa looga bartay hore ahaa laalush qaadaso nin jecelaysi qabiil afka waxa ka dhawaaqi jireen ra'iisul wasaaraha waxa iska leh reer hebel madaxweynaha reer hebel baa iska leh dacada ajiiba oo dunida imbeer ku cusub ba ma taracday maxaa sababay in xildhibaanada Soomaalida ay isbedelaan waxa sababay qodobku uu raaxay weey xildhibaano maskax furan oo isbedel rabaa soo galay labada qalba waxa soo galay dad dhalinyaro ah gabdhaha soo galay intuba waxay qaati ka tagnaayeen dariiqii hore ee la mari jiray ee niman si mucayna oo si macruuf oo loo arko intay meel u tagaan madaxweynaha ama dadka tartamaya ay laaluush ka qaataan oo yiraahdaan kaseexo waxa jirtay maalmihii u dambeysay olola xasan sheekh madaxweynaha hore ee soomaaliya wuxuu soo bandhigay 190 xildhibaan oo casumay horta nin haddii aad guriga ku casantid ninkaasi dawo ku taageersan way macnaheedu
in hadiba arintu qaraarato isaga loogu shubo nin walba marka dadaal buu muujinay nin walba wax muraad iska tusay inuu haysto 200 oo xildhibaan laakiin xaqiiqdu waxay noqotay guduhu ciyaartu ka duwanta marka gudaha la galo last minute ka ayaa dhinaca kale lagu rogay laakiin ali waa runta een waxa jirta een xildhibaanadu sidee aanu arkaynaa 200 nin 100 haysan nin 100 haysan nin walba meel wax ku haystay laakiin sida la sheegay dowladaha deriska oo faragelin siyaasadeed oo qaawan oo toos ah ku sameeyay adduunkuna arkayay baa dadka qaarkii waxay leeyihiin ayaa bedeshay inay xildhibaanadu isbedelaan oo ay si toos runta u arkaan arrintaa sagaal horta waa markii ugu horreysay ee sanadkan aan arko in dad soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay ka hadlaan iyagoo xildhibaanaha ama dowladda ka tirsan in ay ka hadlaan faragelinta shisheeye uu ku hayo soomaaliya number one ethiopia oo la hadlayo si dhiiran looga hadlayo muqdisho weligay ma aragano maalmihii u dambeeyay waxa halkay bisha u dambeysay xildhibaano fara badan baa si toos ah uga hadlayay kuwa sharaxan maahay kuwa xildhibaanaa xitaa kuwii sharaxayay ayaa kadaalik iyaguna ka hadlay faragelinta ethiopia ay ku haysay ethiopia nin baa wakiil u ahaa ninku goobjoog buu ahaa tii la qaadaba u taagnaa isagu waxa maanta la tusay shacabku sida ay khaati billah uga taagan yihiin dalalka jaarka ah ee doonaya in xornimada soomaaliya ay ka qariyaan oo ay farta wax ugu tilmaamaan ama wax u yeedhiyaan xildhibaanadu maanta waxay soo bandhigeen inay xor ka yihiin kuwii ka horreeyay iyaga ee dhegta wax loogu sheegi jiray ee xataa la gaaray in golaha baarlamaanka laga qafisho mahiiga subax uu soo toosay wuxuu ka xidhay golaha baarlamaanka maba geli kartaan buu yidhi marka hadde ari xero ku jiruun bay ahaayeen oo marna laga saarayo marna la gelinayo maanta waxay muujiyeen in ninka ay doonaan ayagu dooran karayaan maanta waxay muujiyeen in aan qabiil waxba lagu dooran maanta waxay muujiyeen in ay soomaali shacabkooda wixii ay doonayeen rabitaankii shacabkooda in xildhibaanadu ay matalayaan marka xildhibaanadu waxaa jiitay majoritigoodi baa noqday dadka isbedeldoonka ah ee ka cararaya xaqiirnimada iyo isticmaarka aliyo waa maadsantahay waxaa jirta xilligii ay doorashadu socotay markii wareegii labaad la soo gaaray madaxweyne xasan sheekh wuxuu haystay 97 cod madaxweyne sheekh shariif madaxweyne hore kumeelgaarkana wuxuu haystay 47 cod sheekh madaxweynaha cusub ee hadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya farmaajana wuxuu haystay 184 si lama filaan ayuu xasan sheekh u kacay codsaday in mikrofoonka loo dhiibo iyadoo la filayn waxa uu ka hadli doono arrintaasi maxay isbedelaa ama wejiye siyaasadeed bay leedahay dad anugu aan ka mid ahay oo ummadda soomaaliyeed badankoodii anugu waxaan aada ugu mahadcelinayaa oon aada ugu qushuucay kelmadda xasan sheekh ee inta uu kacay uu walaalkii u tanaasilay oo yidhi anugu waan ka hadhay tartankii laga bilaabo saacaddana waxa madaxweynaha maxamed cabdilaahi waxay muujinaysaa kalsoonida dimuqraadiyada iyo in soomaalida oo madax adeeg loo bartay ay tanaasul isu samayn karayaan dadka sabab uga dhigaya in uu madaxweynuhu kacay oo u arkay in laga sarreeyo number aada u badan oo 148 isna uu weli 97 marayo uu arkayo in ciyaarta inta ugu dambeysa ee wareega saddexaadna laga sii badinayo oo aan waxba helaynin dadka aragtidaa leh oo markaas siiri wuxuu siiri alleleh meeshaa ku khaatima seegina iska dhee ninka waan u tahnideynayaa waan waxaan leeyahay oo ku hanneeyey inaad madaxweyne noqotid aragtidaasi waxaan qabaa anugu aragti ka duwan oo ah in uu gartayba at least in tanaasul la isu sameeyo ninka walaalkay haddii aad tartamaysaan xitaa hadduu uu arko inaad ka dheeraynaysid haddii uu kuga canqaado ku yidhaahdo miyow waa ku hibeeyey in jagada aada hanatid waa arrin aad iyo aada wanaagsan oo aan la gelin karaynba gorgortan ma laga yaaba inuu tallaabo fiican qaaday maadaama uu sheekh shariif isaga xilligiisii uu sidaas oo kale ugu wareejiyay inuu isla maanta taariikh xasan iyadoo wax kasta lagu xaman jiray ama hal yidhaahanti u dhacay ama dalbu burburiyay ama dalbu dhisay wixii doono dadka ku sheegaan ma laga yaaba inuu taariikhda soomaalida meel ka galo oo maanta u bilaabay wax la yidhaha 4.5 dalka inay ka baabaaday oo ninkii soomaaliya cidu doono ha noqday la dooran karo horta madaxweyne xasan sheekh hadduu maanta madaxweyne ahaan lahaa wax badan ma ka sheegi lahaa oo khalday ama ka kharibnaaba ama uu xalin kari waay laakiinse maadaama uu xilkii dhiibay kama daba hadlayo erey inaan kama odhan karo
khaladaad u geystay laakiin waxa leeyahay khaatumada intii u dambeysay waxa uu xasan kaga tagay wanaag iyo fiicnaan ilaahay khaatumadu waafajiyay wanaag inta aanu gelin kaalinta jawaari iyo howlaha uu ku lahaa xasan sheekh hadalkiisa waxa ku jiray laba qodob oo aad u muhiima markuu walaalkii ama saaxiibkii farmaajo u hambalyeeyey kelmad kale ku daray isagoo leeyahay mikrofoonka ka baxay mikrofoonka dib ugu soo laabtay wuxuu yidhi waxaan kala hadlayaa ummadda soomaaliyeed baan la dardaarmayaa waxaan kaloo la dardaarmayaa madaxda maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan farmaajo hadalkaasi wuxuu ogyahay waxaa la yidhaha madasha qaranka ayaa beryahan shaqaynaysay madaxweyne xasan sheekh iyo maamul goboleedyada ayaa shaqaynayay maamul goboleedyada qaarkood iyo xasan sheekh iskuma fiicnayn marka farmaajona wuxuu uga digayaa wixii aniga aad ugu hayn jirteen iyo cuqcuqda yarayd hawla tegina madaxweynahan cusub in badan bay dee soo wada dhaqmeen xasan sheekh iyo maamul goboleedyadu si fiican buu u garanayaa marka gobolada wuxuu uga digayaa in maanta beej cusub la furay buu tusayaa uu leeyahay ninka la jaanqaada oo ha noqonina kuwa lakab ku noqda ama la fudhuun gashay sida qaarkiin aniga adigu ahaan jirteen oo kale marka isfahmi waabaa jiri jiray intii maamul goboleedyada iyo xasan sheekh uu meesha joogay wuxuu doonayaa markaa in la furo beej cusub tallaabada la wada qaado laisla jaan qaado ummadda soomaaliyeed maanta higsi cusub la sameeyo iyo horumar gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya professor jawaari wuxuu ahaa maxamed shaah qismaan jawaari wuxuu ahaa nin lasoo shaqeeyey xasan sheekh afar sano hore xilka soo hayay nasiib wanaag dib baa isagii loo doortay dowladdii hore oo dhan isaga ka haray ama raggii saddexdii madaxda ugu sarreysay kaalintee leeg buu jawaari ku yeeshay isbedelkan cusub ee maanta ku dhacay horta waxaan waa dabeyl caafimaad dadka waxaad ka maqlaysay markii intaanu doorashooyinka imanba soomaali oo dhan ba farmaajo lahayd farmaajahan marka qofka horta kursigan loo qoray xag ilaahay baa laga keenaa marka dabeyl caafimaad oo ummadda soomaaliyeed ay ku hadaaqayeen madaxweyne cusub iyo nin cusub iyo isbedel cusub ayaa ahayd ninka la yidhaaho jawaari wuxuu ka mid yahay isbedelada cusub laftiisu markii la doortay waxa uu xaqiiqsaday in dadku ay si niyadsan ay u doorteen isaga laftiisa dadkii la tirtamay marka loo eego ay doonayeen inuu isaguna sameeyo horumar inuu sameeyo isbedel cusub inuu ummadda soomaaliyeed wixii horey ugu dhaqmi jiray wax ka duwan uu ku dhaqmo marka aad buu runtii kaalin weyn buu ku lahaa kaalintan maanta golaha doorashada markii uu fadhiyey laba arrimood baan ku ammaanayaa mar horta wuxuu u diiday break time in la baxo waana round three roundkii maxaa laha wareegii saddexaad ee ugu dambeeyey xasan sheekh ay ku kala bixi lahaayeen marka dadku saacado badan bay fadhiyeen qaar baa sonkor qaba oo xoogaa yar dooniyay ku yar kacaysa ama yar degayso macmacaani wax yar dooniyay kafee qaar baa dooniyay qaar baa magaranaysaa waaweyn da-doodu marka wuxuu ku adkeeyey in guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo la marayo halkii ugu dambeysay aanay kicin ilaa la gebagabeeyo arrinkan meel la dhigo taas aada buu ugu saxsanaa waxay keenaysaa haddii la kaco tafaraaruq iyo khilaaf ma laha iyo lacago la kala qaato iyo meel markii hore loo socday oo laga weecdo oo shaqadii horey soomaalidu ay ka tegaysay la doonayay in isbeddel ka sameeyaan ayay dib ugu noqon lahayn arrinka aad baan ugu ammaanayaa waxaan kaloo aad ugu ammaanayaa sidii aad arkaysaba golaha mar ciidama ay soo galeen oo uu naadiyey oo uu yidhi waa inay ka baxaan askartu ciidanku ay meesha ka baxaan si khaaquul xagga nabadgelyadii aanu u dhicin waxaa kaloo iyana ray wanaagsan ahaa in afelsiyona lagu qabto oo laga bedelo meeshii hore iyadoo amniga markaasi la ilaalinayo cadowgana la doonayo in aanu galdalooleyn ka helin aad ad umaadsan tahay rajada soomaaliya ee cusub soomaalida cusub waa soomaalida cusub maadaama hadalkan ku leeyahay baarlamaanka cusub ee isbedel keenay waa soomaalida cusub oo soomaaliya ay matalayeen iyo soomaaliyada cusub waddanka cusub rajadooda waxay ku xirantahay soomaalidu madaxweynahan cusubi sidii uu ula tallaabsado meesha uu horseedo farmaajo runtii ra-iisul wasaare ayuu hore soo noqday inkastoy muddo gaaban ahayd waa nin lasoo shaqeeyey xukuumaddii sheekh shariif ayuu lasoo shaqeeyey waa nin garanaya systemka sida loo shaqeynayo waa nin ay caalamka xitaa bulshada caalamka qaarkood ay iskaga hor yimaadeen ereyo iyo hadallo u dana ummadda soomaaliyeed iyo ciidanka soomaaliyeed waa nin ay ka go-an tahay marka ugu horreysa meesha loo caali waayo oo in ciidan qaran la dhiso oo ciidan beeleedkan laga baxo in uu ku hanweeyahay in la dhiso ay keeni karayso midnimada ummadda soomaaliyeed maxamed farmaajo maxamed cabdilaahi waa nin afgaaban oo aada u xishood badan oo runtii la odhan karayo
نكاس ما دام أفجامي هاي نن دلقاف يقفف يري عين كاس أكد عن أما السربة معها وانن دت كودي جيستا وانن يقام السيد الله للجريو دت كان بلشد عالم كله هذا وانن أوج فرجلين تأيكو هايان ومضاهن أنا شارك النهاية أما الدولة شارك أي سما ليهين مركب إحنا نقول كريه فرماشو وانن ما دام الرئيس وزارة سامري عقبه يدباتوين فربضن وحل على الصوكم أي أيو دبو سي سيحي كرا ورن كرا ماشي بريغو هوري أتكوي قنطي أما ودادي أتكوي عاتي تناي هايد إيه تبتو وناكسن سومالي مانتا أوهقامي وحنا ورن كرا يمضى سوماليين اسبيد العصوب أو وناكسن أيا قبا هذا آدي وسو كوبية أيا كسوس هذا واحد هاي صحفي وين دور تيرو هورانا فرماتو وساركتين ولباد كفي وذي عبتين الشيكة سنتي أيضا برامجة بضل عيدو وضطوبين هذا السياسة دي ساري مثل السياسات بقى عن كشاكين شخصية دي سأدو سوق كوبية وان عين كهو عين صور هذا ضد شخصية شخصيا قاب كيسا هذا الشيء تاتر وان نفقابا وان نسل عليها شخصي نوعية من القناة مركة حالة دي كتما دو وكتر جمع كربكيو هورتا قفك هذه كجو أنت هاي إنو هدف ولي هي جارو وحنو غدا قف ودو القاطة وحكسل سوجها فرماتشو وارنتا وان لكل مي aan nin aad wanaagsan oo dabci wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo afgaaban weeyaan marka waraysan number 2 waan hadafkiisa siyaasadeed aanu ahayn mid shakhsiyeed oo ah ama xoolo iyo hanti ka sameeyso Soomaaliya dadana caalamka meelaha qasri intaad ka gadatid aad degtid taas aniga iga mid muuqan mararka xitaan waraysiga ka qaaday waxa iga muuqatay in uu doonayo ummada Soomaaliyeed كفتي إن أي كعده ولا بريتارو ولا سجع قبته والنيشن كي سوماليا ومدة ذي أي دبو صان قطه أن وأني دوني إن لقبها واحد شتى مرة بدن وحتى حاجة رقالها كهذي واحد شتى فرماشو إن سو نيروب لو بهاي هاي لو كان ديارة أن أد وقاليا أو مركل دوني إن غير قطان xilliga farmaajo xuddiyay isagoo u dalanay umada Soomaaliyeed kharashka inta laga ka baxaya isaga iyo wafdiga la socday oo dhow qafa in uu diyaaradda caadi ah dad kale raaco oo uu ka digo national si marte wajeer ee la sii fulisay la baaro dabeytana ay la tagto ila Nairobi oo la ilaahay ra'iisul wasaarihi oo dollar ka baxeen bay oo 800 dollar ayaa ku baxday halkii 20 kun oo dollar dheerada u raacay halkii 20 kun ama 30 la isticmaalay marka waan ila xilka ka fikiray oo isle hanbala ummadada ka dhaxbixin sidii uu nooshahay uu noolow aan hal la yareeyo dhaqaalahan faraha badan leh ee maalayacniga ee lagu kharash gareynayo waxaan waxba Soomaali u danaheyn ciidamada wax ka qabo abaaraha sidii lagu hortagay wax ka qabo iskuulada iyo caafimaadka wax ka qabo waa nin hami inta la eeg uu ku jiro meel u gaarsiiyaba shaashada ugu dambeysa jacaylayna ku weydiiyo rajadii faragelinta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya maanta xaqiiq ku sugan tahay farmaajo la doortay horta iyo waliba iyadoo Mareykanku ay ka hadleen ay sheegeen inuu yahay nin Mareykan wax ku bartay oo laba passport sita oo isaga sharciga Trump qabanayn sida ay ku qoran jiraan waay waxaan aaminsanahay dadku rajadooda mustaqbalka marka la eego dadkan fargelinta ku haya horta maanta waxay ku ahay dadkii dowladahaasi naxdin iyo aminkaag iyo in u qaadan waayaan in Soomaali maanta ay raadsanayso dadka iyagu aanay dadka aanay rabin iyagu aan waxay muujinaysaa midnimada iyo khilaaf la'aanta dadkii waxay muujinaysaa oo kale in dadkii ay fahmeen in dad shisheeyay ay doonayaan inay dalkoodi ka taliyaan nin baa sheekaynayay tagay magaalada Burco halkan ka tagay Cabdow oday nin oday wuxuu igu yiri laba nin ayaa ii yimi waxay igu yiraahdeen xagee ka timi dabeetna oo waxaan ku yiri idinku maxaa tihiin waxay yiraahdeen markaa buu yiri waxaan nahay Tigre af Soomaali bay ku wada hadleen oo maxaa doonaysan ilaasha ilaa darar baan ku arkayno waxaan garan weynay oo isku hayna meesha aad ka timi ma Ingiriiska ma Mareykan ba xagee ka timi waa Burco dhexdeeda Burco dhexdeeda waa sida ugu wada weyn marka wuxuu yiri waa sida dalka Ethiopia aan waa sida dalka Ethiopia oo price ka degan amniga Burco ayaa ku xiran bay ku leeyahay inaan ku garano waxaad u timi meesha aad ka timi marka halkaas la isla maraya marka loo baahay ummada Soomaaliyeed inay ogaato in dadka Soomaalidu ay dhulkan iska leeyihiin in dadka Soomaalidu dantoodu taladeedu ayaga u taalo ee carab oo olin ama jaarkooda Ethiopia iyo Kenya aanay olin waxaan aaminsanahay beejka maanta uu fur doono farmaajo inuu noqon doono in quri faraariye leh
لسكي قبطو نمانكا عالوني شاركنا هاي وشار نمديني إيه ولا نمديني إيه دبلوماس نمديني أي حال كذي نقطو لكن ده أنا حال طلابو أما حال متر ودوركينا أنا إنو سفر قلن كرين لكن سامنة تغلبا يلقرتا إنا هاي أركان نينكا ويهاي ناشراليس أما ودنيا إنا يقونا أي لقويدة كوضا ما سامنة تلفتر دي مانتا ناشناليستو ماها فرماتشو ماها كون فرماتشا شرا برلمانك ما وضع فرماتشا برلمانك ما وضع فرماتشا فرماتشا كان كادل حوين وضانيت معاه ومدي أوردن أيا فرماتشا يسان مركا حوي دولوده هنشاركو إما كده واحد جيت مركا عيارتي 1986 سكرتي أرجنتيني تشيرمن مركا سوسارين تشيرمركو وحي حوق ساري ينون مارادونا نكالي نال نيكون بخطر بيسرين إن كوبي تبقى مارادونا يالي هم بمي ميدرين هدي دادكو مركا فرماتشو مارادونا آنو نغن و ايتيران كون مارادون دي ايتوبيا كينيا حمص سمين كران عيد كعدون كسميسا عيد عيد اسك عيد سومااليد ولا ما فرماجيسن اساسن له علي ادو مسنت واغا دا ودال واحد داو سن برنامج اادو غابن اون كغه هليناي اسبدلكي تاريخي اها اي ماد كدعي سوماليا او وليبا اد لو ددك سوماليد اي حنبليه او دريين مدحوين حسن شيخ محمد سيدي نبدغليد اهيد واركي ان دورشده كو غوليستي ولالكي يدو ميش اي مات كبخداي وخي اي ددك سومااليدو اد لو غوريريي اي ها 4.5 رير هيبل هدي هلكن قبطان رير هيبل اي هلكن قبنيا انو عبد الله عبد الله وحد كيتك سيدي عاد هدا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.